بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد سلمان الفارسي salmaan alfarisi baanu qaadanaynaa maanta salmaanu mina salmaan annaga ayuu naga mid yahay ahlalbeyti haddaanu nahay ahlu beytka ayuu ka mid yahay haddaan ahlu beytkii nahay salmaanu mina sababtay ku timid way noo imaan doontaa qisatunaa qisadeenna haadihi ee tan ah qisatunaa sheekadeenna haadihi ee tan ah hiya ayadu qisatu saaci u dadaalihii iyo u socdihii waraa'a alxaqiiqati xaqiiqda gadaasheeda inuu helo kii u ordaayey u dadaalahayay waaye qisadiisii waaye hiya ayadu qisatu saaci kii dadaalayey amase u socday u cararayay waraa'a alxaqiiqati inuu helo xaqiiqda qisadiisii waaye albaaxifi ee goobaayey baaxifahee baarbaarayey raadinahaya can illaahi ilaahay diintiisa qisatu salmaan alfarisiy salmaan alfarisi qisadiisii waaye radia allaahu ilaahay ha ka raadi noqdo salmaan canhu xaggiisa wa ardaahu ilaahay ha raali geliye falnatruk yaanan ku daahine falnatruk aan uga tagno lisalmaan nafsihi asaga laf ahaantiisa almajaala booska aan uga baxno aan u bannayno liyarwiya suu noogu wariyo noogu soo tabiyo lana annaga axdaada qisatihi sheekadiisa dhacdadeeda iyo axdaadteeda sida ay ahayd bal ha noo tabiyo ha nooga sheekeeyee aan u dhaafna majaalki waayo fa shucuuruhu dareenkiisa bihaa asaga u dareemo qisada bihaa ayada ayaa acmaq ahee ayadaa xeel dheer mar allaala markuu asaga ka sheekaynayo iyo ninka qisadu ay ku dhacdiyo dhacdada markuu ka sheekaynayo dareenka uu dareemayo waa mid acmaq ahoo dheer ama xeel dheer wa riwaayatuhu warintiisa iyo mar allaala markuu noo soo warinayo lahaa ayada ayaa adaqu toosnaan badani ayadaa toosane asaga aan u dhaafna wa asdaqu ayadaa run badani qaala salmaanu salmaan wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa fatan wiil dhallinyaro ah barbaar hadda soo baxay farisiyan oo reer farisi ah min ahli asbihaan reer asbihaan ehelkeedaan ka mid ahaa min qaryatin qaryo ayaana ka soo jeeday yuqaalu lahaa la yidhaahdo jayaan qaryo iyo tuulo jayaan la yidhaahdaanu deganeyn wa kaana abi aabbahay wuxuu ahaa buu yidhi duhqaana alqaryati qaryada odaygeeda ninka ra'iiska u ah ee odayga u ah qaryada aabbahay buu ahaa wa aqnaa ahliha ehelkeeda kuwa ugu badan hinan xagga hinanimada iyo taajirnimada ayuu markaa ahaa wa aqnaa kuwa ugu taajirsan ahliha qaryada ehelkeeda hinan tanaadnimada wa aclaahum midkooda ugu sarreeya mansilatan xagga darajada iyo sharafta ama mansilka ayuu aabbahay ahaa wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi salmaan waxaan ahaa buu yidhi axabba khalqi illaahi khalqiga alleh midka loogu jecel yahay ilayhi xaggiisa aabbahay dadka wuxuu u jeclaa aniga saasuu la jeedaa mundu laga soo bilaabo markii welidtu lay dhalay maalintii aan dhashay laga soo bilaaboo lay dhalay ilaa hadda aabbahay wuxuu ahaa khalqigoo dhan mid laygugu jecelaya xaggiisa uma ka bacdi maa zaala kama zuulin xubbuhu jacaylkiisii lii aniga uu ii qaba yashtaddu inuu xoogaysanayo wayasdaadu uu kordhayo cala alayaami maalmaha dushooda maalinba maalinta ka dambaysa xubbiga uu ii qabaa kordhaaye waana sii adkaanayey xataa xabasanii ilaa uu ixiray aabbahay uu i xabisay fi lbeyti guriga dhexdiisuu igu xabisay
khashyatan asoo ii baqaya calaya korkeyga, cabsi uu ii cabsanayo amuu dhib i gaaraa iyo amuu si kala noqdaa uu guriga igu xabisi jiray, kamaa tuxbasu alfatayaat, sida gabdhaha loo xabaasoo kale, sida gabdhaha maqabiyooyinka looga dhigo ayuu guriga igu xihay aabbahay. walaqad ijtahadtu waxaan ku dadaalay fi lmajuusiyati, majuusiyada inaan barto, diinta majuusi inaan barto ayaan ku dadaalay buu yidhi, xataa hadawtu ilaa aan noqday qayima annaari, naarta midka qayimka u ah ilaa aan noqday. macnaha dadka midka mas-uulka looga dhigo mas-uulka ka ah, qayimkee maamula, annaari dabkii, allatii taasoo kunnaa aan ahay nacbuduhaa kuwa caabudaa. diinta majuusiyadaan ku dadaalayo intaan guriga ku xirnaa waxaa laygula dadaalay in majuusiyada lay baro. anna waan ku dadaalo waan bartay xataa hadawtu ilaa aan ahaaday qayima annaari, dabka midka mas-uulka ka ah, allatii dabkaasoo kunnaa aanu ahay nacbuduhaa kuwa caabudaa. inay majuusa dabtay caabudi jireen. wa uniitu bi, waxaa la ii wakiilay oo wakiil laygaga dhigay, wa uniitu bi, waxaa la ii xil saaray ama wakiil la iigaga dhigay bi aniga, amru idraamihaa, huritaankeeda, dabkaa shiritaankeeda arrinteedii maamulkeeda ayaa la ii dhiibay. xataa laa takhba'u, ilaa aysan demin, saysan u demin dabkaa saacatan fii laylin aw nahaarin, saacad xilli un, waqti habeen ah ama maalin ah inaan la weynin dabkaa, ilan waa la caabudaaye. wa kaana liabii, aabbahay waxaa u sugnaa ee uu lahaa daycatun aseendo cadiimatun oo weyn, oo tadiru qubta calaynaa korkeenna hallatan, hallad nagu soo qubta kaiiratan ee fara badan. hallad waa dalag bay nagu soo daadin jirtay fara badan. beerta weliba markay asayndo weyn tahay yaa dayca la yidhaahdaa. wa kaana liabii, aabbahay waxaa u sugnaa ee uu lahaa waaye daycatan, beer buu lahaa asayndo ah, cadiimah oo weyn, taduru waxaan ka helaynay nagu soo daadinaysay calaynaa korkeena beerta hallatan dalag kabiiratan oo fara badan ama weyn. wa kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa yaquumu miduu istaaga calayhaa beertaa korkeeda, beerta ayuu ishraafi jirayo maamulkeeda ayuu dul taagnaa. wuxuu ahaa oo kale wayajnii hallataha, mid soo gura, wayajnii mid soo gura ayuu ahaa aabbahay hallataha dalageeda ayuu markaa soo gurahayay. wa fii daati maratin marmarka u saaxiib ahaa shagalahu, uu mashquulay aabbe, shagalahu waxaa mashquuliyey aabboo ka mashquuliyey can idihaabi, bixitaankii aaditaankii ila alqaryati, qaryadii xaggeeda beerta ay ku tilay uu aado, shaaqilun wax mashquuliyaa ku soo baxay. faqaala wuxuu ii yidhi, yaa bunaya wiilkaygiiyo, innii anigu qad shuqiltu waxaan kaga mashquulay can idaycati, beertii bimaa taraa waxaan aad arkayso. fadhab bax ilayha, beertii xaggeeda aad oo watawalla alyawma, igala wareeg maanta, watawalla la wareeg, tawalli oo maamulkeedii alyawma maanta igala wareeg canii xaggayga, sha'naha xaaladeeda, beertii bal waxay u baahneed iyo shaqaalaheediiyo kulli maanta tawalliye adiga maamul. fakharajtu waan soo baxay buu yidhi salmaan, aqsudu anigoo u soo qasdaayoo soo aadayoo u soo socda daycatanaa aseendadeenii, wa fii maa waqti ana anigoo fii bacdi ariiqi, waddada qayb ka mida maraya oo socda, marartu waxaan soo maray bikaniisatin, kaniisad oo min kanaa'isi nasaara, nasaare kaniisooyinkooda ka mid ah. fasamictu waxaan maqlay aswaatahum codkooda yaan fiiha kaniisadda gudaheeda ka maqlay, wahum ayagoo yusalluuna tukanaya, ayagoo tukanaya ayaan maqlay buu yidhi, codkoodii ayaan kaniisadda markaa ka maqlay ayagoo markaa tukanaya. falafata waxaa isoo jiitay marka, falafata daalika arrintaa waxay soo jiiday intidaahii, baraarugaygii, aniga baraarugaygii, garaadkaygii, xiskaygii, maskaxdaydii oo dhan codkaa ay ku tukanayeen ayaa soo jiitay.
lam akun ma aanan ahayn acrifu mid yaqaana shay-an shay oo min amri nasaaro arrinteeda ka mid ah aw amase amri gayrihim gayrkooda amarkooda min asxaabi aladyaani dadka diimaha u saaxiibka ah arrintooda waxba kama ogeyn aniga wax aan majuusiyadaas ahayn oo aan naqiinay ma laha lituuli maa dheeraanteeda xajabanii uu iga xijaabayuu iga xidhay ama iga qariyey abii aabbahay caninnaasi dadka fii beytinaa gurigeenuu igaga qariyey saa ayaa kelifay inaan wax diin ah iyo nasaaro arrintooda wax ka ogaan waayo falammaa goortii samictu aan maqlay aswaatahum codkoodii dakhaltu waan u galay calayhim korkooda kiniisaddii waan ugu galay liandura inaan eegoon fiiriyo maa yasnacuuna waxay samaynayaan bal raggaan meesha ka qaylinaya u gale kiniisadda bal soo fiiri baan is-iri buu yidhi falammaa goortii ta'ammaltuhum aan u kuur galay acjabatnii waxaan la dhacay oo i cajab geliyey salaatuhum salaadoodii bay cajab gelisay wa raqibtu waan jeclaystay fii diinihim diinkoodii ayaan aad u jeclaystay wa qultu waxaan idhi wallaahi allaan ku dhaartaye haadaa kan baa khayrun ka fiican oo ka khayr badan min aladii midka naxnu aanu nahay calayh korkiisa dabkaa la shidshidaya iyo dabkaa alla laga dhiganaya iyo wallaahi tan baa ka khayr badan oo ka fiican wallaahi haadaa allan ku dhaartee kan baa khayrun ka fiican oo ka khayr badan min aladii midka xaggii naxnu annagu calayhi aan dushiisa nahay fawallaahi allaan ku dhaartaye maa taraktuhum kama soo tegin xataa garabat ishamsu ilaa qoraxdii ay ka dhacday aawa beertii loo diray waxbaa asagana mashquuliye xataa garabat ilaa ay dhacdo ashamsu qoraxdii walam adhab maba aadinba ilaa daycati abii aabbay aseedadiisii beertiisii uma intaa ka bacdi innii anigu sa'altuhum waan su'aalayo waxaan idhi ayna aslu haada addiin diintan xaggee asal u ah meesha ay ka timiday ka soo farcantay waa halkee ayna xaggeebaa aslu haada addiin diinkan gundhigii asal u ah qaaluu waxay ii dhaheen fii bilaadi shaam dhoolka shaam bay ka timid walammaa goortii aqbala alleylu habeenkii uu soo qaabilay qoraxdu dhacday cudtu waan laabtay ilaa beytinaa gurigeennii baan u noqday fatalaqaanii abii aabbahay baa ila kulmay yas'alunii asagoo i su'aalaya camaa sanactu waxaan soo qabtay maanta beerta asagaa aabba kala wareegee bal wuxuu soo qabtay wixii la gooyey wixii shaqaale la siiyey inuu su'aalo faqultu waxaan idhi yaa abati aabbo innii anigu marartu waxaan soo maray biunaasin dad yusalluuna ku tukanaya fii kiniisad bay ku tukanayeen lahum ayagu ay leeyihiin faacjabanii waxay cajab geliyey maa ra'aytu wixii aan arkay oo min diinihim diinkoodii ah wamaa ziltu kama aanaan zuulin cindahum agtooda inaan ahaanayo xataa garabat ishamsu ilaa cadceeddii ay dhacday waxaan soo qabtay maba lahan buu yidhi ilaa qoraxdhacaadkii ragga ay cajab geliyaan kiniisadda la joogay faducira waa naxay ama faducira wuu argagaxay abii aabbahay wuxuu aad uga argagaxay mimaa sanactu wixii aan soo qabtoon sameeyey wa qaala wuxuu yidhi ay bunaya yaa bunaya wiilkaygiiyo laysa ma aha fii daalika diinka asaga ah khayrun wax khayra oo ku sugan male buu yidhi diinuka diintaada wa diinu aabaa'ikii aabbayaalkaa diintooda khayrun ka fiican oo ka khayr badan minhukaa xaggiisa is-ilaali diintaadana ha ka tegin qultu waxaan idhi kallaa maya wallaahi inna diinahum diinkoodaa la khayrun ka khayr badan min diininaa diinkeena dab unbaad shidshidaan buu yidhi maxaa diinaad ku haysaan meesha waxaad ku haysaan ma laha ma jirta buu dhahay diinkoodaa diinkeenna ka khayr badan fakhaafa waa cabsaday abii aabbahay mimaa aquul wixii aan dhahay buu ka baqay wa khashya wuxuu kaloo ka cabsaday an artadda inaan ka ridoobo oon ka noqdoon ka laabta can diinii diinkayga waxabasanii wuxuu igu xabisay haddana uu igu xihay bilbeyti guriga wa wadaca wuxuu dhigay tookadan qaydan silsilad ama xarig fii rijlaya labadeeda lugood katiinad buu igu xihay buu dhahay labada lugood sidaa darteed ayaa meesha yaan ku xabisnaaday walammaa goortii
utiixad lii ay ii hirgashay ama ay ii suuro gashay alfursatu fursad. markaan fursad helay bacaftu waxaan adeeg u diray ila nasaara aquulu lahum anigoo u odhanayo u dhahaya idaa qadima hadduu idiin soo galo calaykum korkiina ragbun jameeco ama safarley yuriidu doonahaya addahaaba inay aadaanay u kacaan ilaa bilaadi shaam fa aclimuunii isoo ogeysiiya. qabar yar baan reer nasaaradii meesha deganeed u diray oo aan gaarsiiyey oo aan ku leeyahay idaa qadima hadduu soo galo calaykum ragbun koox ama safarley yuriidu doonaysa addahaaba aaditaan iyo inay u baxaan ilaa bilaadi shaam fa aclimuunii isoo ogeysiiya. famaa huwa kama soo wareegin ilaa qaliilun in yar maahane xataa qadima calayhim ilaa dushooda waa nasaare ay u soo galeen ragbun koox iyo jamaaco muttajihun u sii socotee u jihaysan ila shaami shaam. faahbaruunii bihi way iisoo khabreen buu yidhi. faahbaruunii bi way iisoo sheegeen faahbaruunii bihi way iisoo sheegeen. faaxlaltu waan xiiladaystay marka calaa qaydihii xargihii igu xirxirnaa ayaan damcay inaan tartiib u furfuro xataa ilaa xalaltu aan furay ilaa xargihii iyo qaydkii igu xirxirnaa aan iska furay ayaan furay buu yidhi. wa kharajtu waan baxay macahum kooxdii baan raacay micigooda mutakhafiyan anoo isqarqarinaya mutakhafi anigoo ah oo dhuudhuumanaya ayaan raacay xataa balaqnaa ilaa aan gaarnay bilaad ashaami dhulalkii shaam. falammaa nazalnaa markaanu degnay fiiha shaam qoltu waxaan idhi man afdalu rajuli ninkee ugu sarreeya min ahli haada diin diinkan ee kanee nasaara ehelkooda yaa ugu sarreeya yaa ugu fadli badan macnoo ugu sarreeya looga dambeeyaa. qaaluu waxay ii dhaheen usqufka waa raaciyu lkaniisa baadariga iska dheh waa raaciy alkaniisati kaniisada midka raaciya ee markaa maamula ayaa ugu sarreeya. faji'tuhu waanu imid faqultu waxaan idhi innii anigu qad ragibtu waxaan jeclaystay fi nasraaniyati nasraaniyada inaan qaato. wa axbabtu waana jeclaystay an alzamaka inaan ku laasimo wa akhdimaka aan kuu khidmeeyon kuu shaqeeyoon kuu noqdo qaadin. wa atacallama minka aan ka barto xaggaaga waxaa taqaanay diinka ah. wa usallii aan tukada macaka la jirkaaga. intaasaan jeclaystee ka waran baan ku yidhi buu dhahay ninkii kiniisadda ugu sarreeyey. faqaalu idkhul soo gal buu ii dhahay. fadaqaltu waan galay cindahu agtiisa wajacaltu waxaan guda galay akhdimuhu inaan u adeegaayo inaan u shaqeeyo khaadim u noqdaan bilaabay. uma kabacdi maa labistu maba daahinba oo ma nagaaninba an caraftu inaan aqoonsaday ana arajula ninku rajulun nin inuu yahay suu-in ee xun. nin sheekh iska dhigaya waaye nin wanaagsan ma aha rajul xun inuu yahay waayo faqad kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara atbaacdiisa bisadaqati sadaqa inay la baxaan. wayuraaqibuhum waa ku guubaabinayaa oo wuu jeclaysiinayaa oo wuxuu ku tirtirsiinayaa bihawaabihaa sadaqada abaalmarkay leedahay. inta dadku markay yimaadaan u istaagu leeya waxa lala baxo masaakiinta waxa la siiyo hawaabteeda ayuu ku tirtirsiinaya o ku guubaabinayaa. fa idaa acطowhu hadday siiyaanay u keenaan minhaa sadaqadii xaggeeda shay-an shay ay uga keenaan liyunfiqahu suu ugu nafaqeeyo u siiyo uu ugu bixiyo fii sabiili اllah alla jidkiisa igtanazahu linafsihi asaaba kaydsanaayada. waxay dadka soo aruuriyaan meel buu u dhiganaa naftiisa. walam yucti kama siiyo kamana siinayo alfuqaraa'a fuqaradii dan yarta ahayd waalmasaakiina iyo masaakiintii minhu sadaqadii la soo ururiye xaggeeda shay-an waxuu ka siinayaa ma laha. xataa jamaca ilaa uu urursaday 7 qilaalin 7 aashuun oo min adahabi dahab ah. qilaalkan waa ashuumanka kuwa waaweynka ah 7 xabo oo wada dahab ah yuu meel ka dhigtay dadku wuxuu ka aruuriyey. faabaqadtuhu waan nacay buu yidhi waanu carooday buqdan caro shadiidan ee daran ama nicitaan xoog badan baan nacay limaa ra'aytu wixii aan ku arkay minhu xaggiisa. uma kabacdi maa labisa maba daahinba an maata wuu dhintay.
waa dhintay faijtamacat الnasaara nasaara waxay isugu soo ururtay ku kulantay ay isugu yimaadeen lidafnihi aasitaankiisa shiiqoodii dhintay inay duugaan faqultu lahum waxaan ku idhi ina صaaxibakum saaxiibkiinan kaana rajula suuءin waa nin xun ya'murukum wuxuu idin fari jiray ama idin farayaa bisadaqati sadaqa markuu noolaa wayuragibukum wuu idin jeclaysiin jiray fiiha sadaqadii faidaa ji'tumuuhu haddaad ula timaadaan biha ayadana igtanazahaa wuxuu u kaysan jiray linafsihi nafsadiisa walam yucطi kamana siin jirin almasaakiina nimankii masaakiinta minhaa sadaqadii aad keenteen shay-a waxba kama siin jirin waanuu sheegay buu yidhi qaaluu waxay dhaheen min ayna carafta dalik war xaggee ka ogaatay waxaa mashiiqeena saa ku leedahay xaggee ka garatay arrintaa ku ogaatay qoltu waxaan idhi iska daaya wax kale aniga adullukum idin tusi karaa calaa kanzii kaydkiisaan idin tusayaa iyo kanzigiisa qaaluu waxay dhaheen nacam waayahay dullanaa calayhna tusi faaraytuhu mawdicahu wuxuu tusiyey meel booskiisii meeshii uu dhigahayay ayuu dulgeeyu tusiyey faاstakhrajuu minhu waxay kala soo baxeenay ka soo saareen minhu xaggii 7 qiraalin 7 aashuun mamluu'ah la buuxiyey dahaban wa fida dahab iyo qalin dahaban iyo wa fidatan falamaa ra'awhaa markay arkeen xaqiiqdii gacanta ay ku dhegeen qaaluu waxay dhaheen wallaahi laa nadfinuhu allaan ku dhaaranay maba aasaynaba duugi maynay dhaheen uma salabuu way salbiyeen maydkiisii warajamuuhu biاlxijaarati dhagxana way ku rujmiyeen uma intaa ka bacdi inahu sha'niya lam yamdi kama soo wareegin markay saa yeeleen hayru qaliilin wax badan xataa nasabuu ilaa ay taageen ama ay u caleema saareen rajulan nin aakhara ee kale makaanahu booskiisii nin kale makaankiisii iyo booskiisii ay soo istaajiyeenay sureen ama say u caleema saareen falazimtuhu waan laazimay ninkii labaad famaa ra'aytu ma aanan arkin rajulan nin ashada minhu fi اdunyaa adduunka ka nicid badanba zaahid nin adduunka saa u qiimeeya maba ahaynba maa ra'aytu ma arkin rajulan nin ashada ka fogaasho badan oo ka nicid badan minhu xaggiisa fi dunyaa adduunka walaa arqaba ka jacayl badan minhu xaggiisa fi اlaakhirati aakhiro walaa adaba ka daa'imid badan oo ka joogtayn badan minhu xaggiisa cala alcibaadati cibaadada laylan wa nahaaran habeen iyo maalinba faaxbabtuhu waan jeclaaday ninkaa xubban jamman jacayl adag oo kakan oo xoog leh ayaan jeclaaday oo qimtu waan nagaaday macahu la jirkiisa zamaanan waqti ayaan la joogo micdho jirkiisii nagaaday falammaa xadartu markay ku soo xaadirtay asagana alwafaatu geeridii qultu lahu waxaan ku idhi yaa fulaanu hebelow ilaa man yuusii yaad iigu dardaarmaysaa bii aniga yaad ii dardaarmaysaa wa maca man yaan micigiisa noqdaayo tansaxunii aad iigu naseexaynaysaa an akuuna inaan ahaada min bacdika gadaashaada waad dhiman rabtaa waan u jeedaa fulaanow ilaa man yuusii bi yaad ii dardaarmaysaa wa maca man yaan noqdaa micigiisoo tansaxunii aad iigu naseexaynaysaa an akuuna inaan micigiisa ahaada min bacdika geeridaada kadib faqaala wuxuu ii yidhi ay bunaya wiilkaygiiyow laa aclamu ma ogi axadan qof calaa maa kuntu waxa aan ahay calayhi korkiisa ku sugan nin xoog diinka sideedoo kale u haystaa ma jiro ilaa rajula nin maahane bilmawsili mawsil meel la yidhaahdo waa iska shaame meelaha jooga mawsil meesha la yidhahdo mawsil huwa asaga fulaanun hebel baa la yidhaahdaa lam yuxarif ma iilanin walam yubadil mana bedelin diintiisiina kama leexanin wax tabdiil oo ku dhacayna ma lehee falxaq bihi kaa haleel buu ii dhahay mawsil tage ninkaa hebel la dhaho raadi kaa markaa u tag buu yidhi falammaa markii maanta uu dhintay saaxiibkaygii laxiqtu waan haleelay birajuli ninkii baan haleeloon gaaroon u tegay fi lmawsili mawsil joogay falammaa qadimtu markaan u galay calayhi korkiisa qasastu waxaan uga sheekeeyey calayhi korkiisa khabarii qabarkaygii
sheekadaydii dhacdadeedii baan uga sheekeeyey wa qultu lahu waxaan ku idhi inna fulaanan hebel baa awsaanii ii dardaarmay cinda mowtihi geeridiisii agteeda an alxaqa bika inaan ku soo haleelo oon ku soo gaaroon kuu imaado wa akhbaranii wuxuu ii sheegay annaka adiga mustamsikun inaad tahay mid ku dheggan oo haystaa bimaa kaana calayhi wixii uu dul ahaa oo min alxaqi xaqa ah xaqa diinka inuu dhab aad u haysato oo aad ku dheggan tahay suu asaga ugu dhegganaa buu ii sheegay faqaala wuxuu ii yidhi aqim cindii agtayda ku nago waayahay ila joog faaqamtu waan nagaaday cindahu agtiisa fawajadtu waxaan helay calaa khayri xaalin xaalatan u khayr badan nin aad u wanaagsan buu ahaa uma intaa ka bacdi inahu asagu lam yalbad ma daahinba an maata wuu dhintay falamaa xadartu alwafaatu geeridii markay ku soo xaadirtay qultu lahu waxaan idhi yaa fulaanu hebelow laqad jaa'aka waxaa kuu yimid min amri illaahi ilaahay amarkiisa maa taraa waxaanaad arkayso geeridii baa ku soo qaabishay wa anta adiguna taclam waad og tahay min amri arrintayda maa taclam waxaad ka og tahay inaan diin raadiye xaqiiq raadiye ahay oon aad u dadaalay waad og tahay fa ilaa man tuusiibii yaad ii dardaarmaysaa adigana waman ta'muranii yaad ii amraysaa bilaxaaqi bihi inaan haleeloon u taga haddana adi waad dhiman rabtaaye qaala wuxuu ii yidhi ay bunaya wiilkaygiiyow wallaahi baan ku dhaartee maa aclamu ma ogi anna rajulan nin calaa mili maa maalkiisa ku sugan kunnaa aanu nahay calayhi korkiisa waxa diinkii aan ku dheganayn haysano maalkeeda qof haystaa ma jiro ilaa rajulan nin mooyaane ninkaasoo binasiibayn meel layidhaahda jooga binasiibayna wahwa fulaanun hebel baa la yidhaahdaaye falxaq bii haleel asaga meeshaa tag buy nasiibayn meesha markii aad tagta haleel ninka noocaasee asaga la joog falammaa guyiba markii la qariyey ama lagu aasay alrajulu ninkii fii laxdihi qabrigiisii laxdigiisa laxiqtu waan haleelay bisaaxibi nasiibiin saaxibkii nasiibayn baan u tegey wa akhbartu waxaan u sheegay khabarii warkayga iyo wamaa amaranii bihi wuxuu ii amray saaxiibkaygii faqaala lii wuxuu ii yidhi asagana aqim cindana agteena joog soo fadhiiso faaqamtu waan nagaaday cindahu agtiisa fawajadtu waxaan helay calaa maa inuu ku sugan yahay shay dushii kaana calayhi ay dul ahaayeen saaxibaahu labadiisii saaxiib oo min alkhayri khayr ahaa labadii nin ee iisoo kala dardaarantay say ahaayeen iyo waxay dul ahaayeen ay ku nagaayeen oo khayr ah yuu asaguna ku sugnaa nin wanaagsan buu ahaa fawallaahi baan ku dhaartee maa labisa maba daahinba asagana an nazala bii waxaa ku soo degay almowtu geeridii falammaa xadaratu markay soo xaadirtay alwafaatu geeridii qultu waxaan ku idhi laqad carafta waad og tahay min amri amarkayga maa carafta wixii aad ka og tahay baad ka og tahee fa ilaa man tuusii bii yaad ii dardaarmaysaa adigana ilaan canugeer waayo odayaal bay ahaayeenoo waydi dhimanayeen fa ilaa man tuusii bii faqaala ay bunaya wiilkaygiiyo wallaahi baan ku dhaartee innii anigu maa aclamu ma ogi axadan qof baqiya haray calaa amrinaa amarkeenaan diinkan nadiifkaa kuwa haysta ma jiro qof haray ilaa rajulan nin maahane bicamuuriyata camuuriya meel layidhaahda joogaa bicamuuriyata huwa fulaanun waa hebele falxaq bi asaga haleel buu yidhi camuuriya buu soo aaday haddana falaxiqtu waan haleelay bihi asagoo waan soo gaaray wa akhbartu waxaan uga sheekeeyey khabarii qabarkaygii faqaala wuxuu ii yidhi asagana aqim cindii agtayda joog faaqamtu waan ku nagaa cinda rajulin nin agtii kaana ahaa wallaahi baan ku dhaartee calaa hadyi asxaabihi asxaabtiisa hadyigooda iyo hanuunkoodii waddadooda nin ku taagan buu ahaa waqad iktasabtu waxaan ku shaqaystoon kasbaday wa ana anigoo cindahu agtiisa jooga baqaraatin dhowr sacaad iyo wagunaymatin dhowr ari ah dhowr sacaadii dhowr lo iyo dhowr ari ah ayaan ku kasbaday intaan agtiisa joogay uma kabacdi maa labisa maba daahin asagana an nazala bihi waxaa ku soo degay maa nazala wixii ku degay biasxaabihi asxaabtiisoo min amri illaahi ilaahay amarkiisa ah falammaa xadartu markay soo xaadirtay alwafaatu geeridii qultu lahu waxaan ku idhi innaka adiga taclam waad og tahay
min amrii arrintayda iyo amarkayga maa taclam waxaad ka og tahay ee fa ilaa man tuusii biyaad ii dardaarmaysaa adigana adeero waa tegi rabtaaye wamaa ta'murunii maxaadse i faraysaa an afcala inaan sameeyo faqaala wuxuu ii yidhi yaa bunaya wiilkaygiiyo wallaahi allaan ku dhaartaye maa aclamu ma ogi anna hunaaka meeshaan axadan qof inuu ku haray ama uu joogo oo min annaasi dadka ka mid ah baqiya baaqi ku ah calaa dahri اlardi arlada dusheeda mustamsikan haystoo ku dheggan bimaa kunnaa calayh waxaan dushiisa ahayn waxa aan nahay oo aan ku dhex sugannahay bimaa sheegii kunnaa aanu ahayn calayh korkiisa oo diin ah wax jooga hadda arladii ma laha walaakinahu laakiinse qad adalla waxaa soo dhowaaday zamaanun wakti yakhruju uu ka soo bixi doono fiihi wakhtigaa gudihiisa biardi alcarabi dhulka carabta nebiyun nebi yubcahu la soo bixin doono bidiini ibraahiim diintiisa lala soo diri doono uma intaa ka bacdi nebigaa yuhaajiru waa hijroon doonaa min ardihi dhulkii uu ku dhashay dhulkiisuu ka hijroon doonaa ilaa ardin buu aadi doonaa arda iyo dhul daati nakhlin timir u saaxiib ah bayna xaratayni labada buurood ama dhagxaanta madmadow u saaxiib ah dhul noocaas ah ayuu aadi doonaa walahu waxa uu leeyahay nebigaa calaamaad lagu aqoonsado laa takhfa aan qarsoonayn fahuwa ya'kulu wuxuu cunaa waa calaamadiisiiye alhadiyata hadiyaduu cunaa walaa ya'kulu asadaqata sadaqada ma cunayo wa bayna katfayhi labadiisa garbood dhexdoodana khaatimu nubuwati nebinimada khaatimkeedii shaabaddeeda ayaa u saaran fain istadacta haddaad kari karto an talxaqa inaad haleesho tagto bitilka albilaadi bilaadda ayada ah fafcal samay buu yidhi wuu u dardaarmay dhulkaa carabta laga soo bixi doonaa hawdayma la'aanin nebi moxamed calaamadiisuu tilmaamayaa uma kabacdi waafaahu lajalu ajashii baa u timidoo odagii wuu dhintay famakadtu waan nagaaday buu dhahay salmaan bacdahu geeridiisii kadib bicamuuriyata camuuri magaaladeedii baan ku nagaaday zamanan waqti ilaa an mara bihaa ilaa ay soo mareen oo ayna soo mareen ama ay soo mareen meeshii nafarun kooxoo min tujaari alcarabi carab ganacsatadeeda ka mid ah oo min qabiilati kelbin qabiilooyinka qabiilada kelbin la yidhaahdo ka mid ah ayaana soo maray carab waaye faqultu lahum waxaan ku idhi in xamaltumuunii haddaad i xambaartaan haddaan raacon idinla baxo macakum micigiina oo aad igeysaan ila ardi alcarabi dhul carbeed acطaytukum waxaan idin siinayaa baqaraatii haadihi sacooyinkaygan baan idin siinayaa buu yidhi lo'yaalkan aan leeyahay oo dhan haadihi ee tan ah iwagu naymatii aryaalkayga faqaaluu waxay dheen nacam waayahay naxmiluka waan ku xambaaraynaa xambaaritaanka sida ilmaha xambaaridda ma ahee waan ku wadaynaa macnaha saasaa loola jeedaa fa acطaytuhum iyaaha waan sii buu yidhi waxamaluunii macahum micigooda iyo xambaareena way i kaxeeyeen xataa idaa balaganaa ilaa aanu gaarnay waadi اlquraa waadi qura meel la yidhaahdo waa waadi bayna almadiinati waashaam u dhaxeeya meesha markii aan gaarnay hadaruu way i dhagreen buu yidhi bi aniga way i khiyaaneen xoolihiina way iga qaateen wa baacuunii waxay iga iibiyeen lirajulin nin oo min alyahuudi yahuudda ka mid ah addoonnimuu galayba wuxuu yidhi markii aan gaarnay xataa idaa balaganaa markaan soo gaarnay waadi اlquraa waadiga hadaruu bi way i khiyaaneen way i dhagreen wa baacuunii waxay iga iibiyeen lirajulin nin oo min alyahuudi yahuudda ka mid ah faltaxaqtu waxaan haleelay oo aan guda galay marka bikhidmatihi u adeegiisa ninkaasaaba addoon aan u noqdayo khidmii shaqadiisaan galay uma kabacdi nasiib wanaag maa labisa maba daahinba an zaarahu inuu soo booqday ibnu cammin in adeer uu lahaa ibnu cammin wiil ay ilma adeere lahu asagoo ahaayeen oo min bani qurayda reer bani qurayda yahuuddeedii ka mid ah fashtaraanii minuu iga iibiye buu dhahay haddana kiiba haddana layga gaday wanaqalanii maca wuxuu ii soo guuriyey micigiisuu ii soo kaxeeyey ilaa yafriba madiinuu i keenay fara'aytu nakla timirtii baama arkay buu yidhi
alladii timirtii dakara uu ii sheegay lii aniga saaxiibkaygii bicamuuriyata camuuri joogay wa caraftu waxaan aqoonsaday almadiinata magaalada bilwasfi aladii tilmaantii nacataha uu ku tilmaamay bihi ayada fa aqamtu biha waan la nagaa oo riilkaa reer bani quraydaan addoonnuu ahaa macahu asaga micigiisa laakiin madiinu dhex joogaa wa kaana الnabiyu nebigana wuxuu ahaa xiinaidin wakhtigaa yadcuu mid u yeera qowmahu qoomkiisa ayuu ugu yeerahaya diinka fii makkata maka xilligaa aniga yasrib la i keeno timirtaa aan arkay asagana makuu dadka ugu yeerayaa diinka laakiinse anigu lam asmac lahu kama maqlin xaggiisa bidikrin xus wax sheegiisa ah iyo wax hadalkiisaa ma maqlin linshiqaalii mashquulkayga sababtiisa bimaa aan ku mashquulsanahay yuujibuhu calaya korkayga ku waajibay arriqi addoonnimo ah nin habeen imaanin la shaqogelinaayo goormuu maqlayaa goormuu ogaanayaa waa ma jirto uma kabacdi maa labisa maba daahinba arrintu an haajara rasuulu inuu rasuulku u soo hijrooday ilaa yatriba madiino yatrib iyo madiinu u soo hijrooday fawallaahi baan ku dhaartay innii anigu la fii ra'si nakhlatin geedtimireedka meesha ugu sarraysaan saarnaa buu yidhi timirta madaxeeda waa meesha kore ayaan saarnaa waa salmaan lisayidii oo sayidkaygii uu lahaa acmalu waan ka shaqaynahaya fiihaa geeddaa timirta ah bacda alcamali camalka iyo shaqada laga qabta qayb ka mid ah ayaan hayay wa sayidkaygii waa ninkii ilahaana jaalisun uu yaa kii fadhiya taxtahaa geedda aan saarnay hoosteeda annagoo saas oo ana shaqaynaya asagana uu igu shaqaynayo id aqbala calayhi waxaa soo qaabiloo yimid ibnu cammin wiilay ilmo adeer lah ahaayeenha asagana lahu asaga ibnu cammi baa u yimid wa qaala lahu wuxuu ku yidhi qaatala allaahu allah dulleeyo banii qaylata reer bani qayla bani qayla waa reer madiina waa aws iyo khasraj allah dulleeye buu yidhi dhib iyo hoog bay isku keeneene wallaahi baan ku dhaartay innahum ayagu al'aana hadda lamujtamicuuna waa kuwa ku urursan biqubaa qubay isugu tageen calىa rajulin nin dushii ama sababtii qadima u soo galay calayhim korkooda alyawma maanto min makkata maka oga yimid salma waa maqlayaa yazcumu sheeganaya annahu nabiyun inuu nebi yahay reer awsii khasraj dulli korkooda ha ahaadee maanta waxay isugu tageen quba meel la yidhaahdo rajul baa u imaanaya calىa rajul nin dushii qadima calayhim uga imaanayo uga soo gelaya alyawma maanta min makkata maka xaggeeda yazcumu sheeganaya annahu nabiyun kaasay soo dhowayntiisa meeshaa u joogaan famaa in samictu maba maqlin buu dhahay salmaan maqaalatahu oraahdiisa hadalkiisii xataa massanii ilaa uu itaabtay maa yushbihu wax la moodo alxumaa qandho xanuun iyo waxbaan dareemay wadarabtu waan gariirayo waan jareeyey idiraaban gariir shadiidan ee daran xataa khashiitu ilaa aan cabsaday an asquda inaan ku soo dhaco calaa sayidii sayidkayga inaan intaan beertaba ka soo faniino odayga hoos fadhiya aan ku soo dul dhaco ayaan sagay buu yidhi wabaadartu waan degdegay ila anusuuli ka soo degitaan can innakhlati geedii timirta aan ka soo degay wajacaltu waxaan guda galay aquulu inaan ku odhanayo lirajuli ninkii waa is ilmaamay inuu addoon yahay maadaa taquul acid calaya alqabar war maxaa tidhi iigu soo celiba hadalka koran saarnaa si fiican ma u maqlaynine maadaa taquul maxaa tidhi acid celi calaya korkayga alkhabara faqadiba sayidii sayidkaygii baa xanaaqay walakamanii wuu i dharbaaxay lakmatan dharbaaxo shadiidatan oo daran ayuu igu dhuftay wa qaala lii wuxuu ii yidhi maa laka walihaada waxaa kaaga jira maa laka walihaada taa i adiga maxaa iska kiin galay waaye cud ku laabo ilaa maa kunta waxaad ahayd fiihi gudihiisa oo min camalika shaqadaada waa idab daran tahay shaqadaada ku noqaa la yidhi walamaa markii kaana la gaaray almasaau galabtii markii shaqadii u dhammaato galabtii la gaaray akhadtu waxaan soo qaaday buu yidhi shay-an waxoogaa oo min tamrin timir ah kuntu aan ahaa jamactuhu mid u jamciye ururiyey
watawajahtu waxaan la soo aaday bihi timirtii ilaa xayثu meeshay yanzilu uu ku soo degay alrasuulu rasuulka fadakaltu calayhi waan u galay waqultu waxaan idhi inahu sha'niye qad balaqanii waxaa i kaa soo gaaray annaka adiga rajulun saalixun nin wacan oo fiican oo saalixa inaad tahay wa macaka ay kula socdaan asxaabun asxaab laka adi aad leedahay ghurabaa'un oo hariiba ah musaafiriin ah dawuu xaajatin baahi i danna u saaxiib ah wa haadaa shay-un kan waxoogaa waaye kaana cindii agtayda ahaadoo lisadaqati sadaqa ah fara'aytukum waan idiin arkay axaqa bihi inaad uga xaqnimo badan tihiin min hayrikum hayrkiin idinkaa ku xaqnimo badanoo dhul dheer soo marteen hariib iyo musaafiriinna ahee dhulkiinana aadan joogine idinkaa ku xaqnimo badan ee waa kaasaa timirtii uma intaa ka bacdi qarabtuhu ilayh waan u dhoweeye buu dhahay nebigana saas ugu dhoweeyey faqaala liasxaabihi asxaabtiisii buu ku yidhi kuluu cuna waamsaka wuu ka ceshtay yaddahu gacantiisa falam ya'kul mana cunin sala allahu calayh wasalam faqultu fii nafsii hoos waxaan ka dhahay buu dhahay naftayda haadihi waaxidatun tantii koowaad waay meel ku qoro uma insaraftu waan ka soo tego waan ka soo gadoomay waakhadtu waxaan guda galay haddana ajmacu inaan aruurinayo bacda tamari timir qayb ka mid ah falammaa taxawala markuu u soo wareegay markuu ka soo wareegay alrasuulu rasuulka min quba ila almadiinati madiine uu u soo wareegay ji'tuhu waan ula imid timirtii faqultu lahu waxaan ku idhi innii anigu ra'aytuka waan ku arkay laa ta'kulu asadaqata inaadan sadaqada cunin wahaadaa hadiyatun tani hadiyad waaye akramtuka bihaa aan kugu karaameeyon kugu sharfay faakala minhaa wax buu ka cunay xaggeeda wa amara asxaabahu asxaabtiisana wuxuu amray inay cunaan faakaluu macahu way la cuneen rasuulka sal alla alah wasalam faqultu fii nafsii haadihi ahaaniyatu tana tii labaad waay baan ihi buu yidhi hadiyadiina wuu cunay sadaqadiina muusan cunin mid baa u dhiman uma kabacdi ji'tu waan imid rasuula allahi baan u imid wahuwa asagoo baqiic lilqarqad meel la dhaha jooga baqiic waa meesha lagu aaso ee lagu duugo ama madfanka u ah dadka muslimiinta ah meeshaasaa markaa lagu duugi jiro baqiica algarqadi baa la yidhaahdaa xayثu meel kaana uu ahaa nebigu ama wakhti uu ahaayo waari mid asturo aasa axada asxaabihi asxaabtiisa mid ka mid ah fara'aytuu waxaan arkay jaalisan asagoo fadhiya wa calayhi korkiisana shamlataani laba go-ood ay saaran yihiin shamlataan fasallamtu calayhi waan salaamay uma intaa ka bacdi uma istadradtu waan wareegay macnaa gadaal baan saa uga soo maray andur anigoo fiirinaya ilaa dahrii dhabarkiisa lacallii si aan araa u arko alkhaatima khaatimkii aladii wasafahu lii uu iigu sifeeyey aniga saaxiibkaygii fii camuriya joogay falammaa ra'aanii markuu i arkay annebiyu nebiga anduru inaan eegayo ilaa dahrii dhabarkiisa carafa waa aqoonsaday haradii dantaydii ujeeddadeeda buu fahmay faalqaa wuu tuuray ridaa'ahu go-iisa can dahri wuu ka qaaday macnaha can dahrihi dhabarkiisii buu ka qaaday fanadartu waan eegay fara'aytu alkhaatima khaatimkii baan arkay guluus oo kale ayadoo ah nebiga sal allahu calayh wasalam dhabarkiisa saa ugu shaarbadaysan waa khaatimnimadii nebinimada tii baan arkay facaraftuhu waan aqoonsaday marka inuu nebi yahay ayaan markaa gartay facaraftuhu maxaan sameeyey marka fankabagtu waan ku soo foorarsaday calayhi korkiisa waan ku soo dul dhacay uqabiluhu anigoo shushuminaya wa abkii oynaaya wuxuu gudagalay inuu nebigu dhudhunkado uuna markaa ooyo faqaala rasuulu اllahi salى اllahu calayh wasalam maa khabaruka maxaa dhacay see wax uga daawaa macnaha khabarkaagu waa maxay faqasastu waan uga sheekeeyey calayhi dushiisa qisadeedii baan uga sheekeeyey intii hadda aan soo marnay oo kale yuu nebigu uga sheekeeyey faucjiba biha aad baa loogu cajibgeliya nebiga wuu la dhacay macnaha waa jeclaystay rasuulka sala اllahu calayhi wasalam waa rasuulka sal اllahu alayh wasalam mar allaana markii arrintaa dhacday wuu la dhacay oo waa la cajibgeliyeyo aad buu ula dhacay wasarahu wuxuu jeclaystay an yasmacnaa wasarahu wuxuu rasuulku jeclaystay
an yasmacahaa inay maqlaan asxaabuhu asxaabtiisana minii ani inay iga dhegaystaan bal inaan saxaabadan uga sheekeeyo yuu nebigu jeclaystay faasmactuhum iyaaha waan maqalsiiyey facajibuu way la yaabeen ayagana way la dhaceen minhaa sheekadii ashadd alcajabi jeclaysi iyo isla cajaa'ib iyo tan ugu daran wasuruu way ku farxeen bihaa qisadii acdama asuruuri farxadtan markaa u weyn fasalaamu nabadgelyo calaa salmaan alfarisiy salmaan alfarisi korkiisa ha ahaato yowma maalintii qaama wuu istaagay yabxahu inuu baarbaaruu raadaadiyo can ilxaqi xaqa fii kulli makaanin meel kasta uu ka raadiyo wasalaamu nabadgelyo calaa salmaan alfarisi ayay korkiisa ahaatay yowma maalintii carafa alxaqa xaqa uu gartay faaamana bihi uu rumeeyey awhaqa aliimaan rumaynkan u adag oo ugu sugnaasho badan wasalaamun calayhi nabadgelya korkiisa ahaatay ama wasalaamun calayhi nabadgelyo korkiisa ha ahaato yowma maata wa yowma yubcaثu xayaa maalintii uu dhintay iyo maalinta la soo bixin doono asagoo nool salmaan alfarisi qiso cajiib badan ayaana loogaga sheekeeyey halyey kalaa noo soo socdo libaax ahoo cikramat ibni abi jahl la yidhaahdo waase inoo berinta haddii rabbi idna subxaana wa tacaala meesha haynoo joogto wabilaahi tawfiiq wallahu subxaanaه wa tacaala aclam.